telefishinka caalamiga ah ee SDN TV ayaa saaka booqday mid ka mid ah meelaha farsamada gacanta lagaga shaqeeyo ee magaalada Hargeysa. Cawaale Carpentry Workshop waa faarad ka mid ah faradaha farsamada gacanta ee ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana lagu sameeyaa sariiraha, kabadhada, albaabada iyo wax kasta oo la xiriira farsamada looxa. Waxaana warbixin siiyey telefishinka caalamiga ah ee SDN TV Injineer Maxamed Daawud Cawaale oo ah mulkiilaha faaradani. Waxaanu ka waramay caqabadaha haysta, waxaanu farta ku fiiqay alaabada dibadda laga soo dejiyo, gaar ahaan albaabada oo qiimo dhac ku sameeya albaabada ay dalka ku sameeyaan. Injineer Maxamed Daawud Cawaale waxa uu sidoo kale sheegay in shaqaalaysiinta dhallinyarada uu ka qayb qaato oo uu soo saaray dhallinyar ka badan 30 arday, balse waxa uu xukuumadda uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu wax ka qabto alaabtaasi dibadda ka imanaysa ee qiimo ridaysa tii dalka gudihiisa lagu sameynayay. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Injineer Maxamed Daawud Cawaale: halkan aanu ka shaqaynaa faaradadan haysanaa, waxaan samaynaa albaabada, daaqadaha, waxaan samaynaynay wixii dibadda ka yimid ayaa qiimo ridaya. Albaabkan samaynaynay iyo kii dibadda laga keenay ayaa isku meel qoriga lagu qaaliya, kan dibadda laga keenana isagoo jaban baa la keenaa. Marka kaa dibadda laga keenaya shaqada iyadii ma fadhiisay, waxaa loo xaqoonaa looxyo qaaliya oo markaan soo yimino looxi waa isla imanayaan kii dalka yaalay, kii dibadda laga keena isla imanayaan. Sidaa darteed dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa la doonayo dadku inuu shaqo helo, in lanaga joojiyo amba cashuurta lagu qaali garayo kuwa dibadda ka imanaya. Waxaanu samaynaynay joojiyey, waa shaqaynaa, intaasoo qof baa shaqaysa. Dadka waxbaan barnaa, kuwaan dadka lanoo keena ciyaalka shaqadaan barnaa. Haddii kuwa dibadda lagu joojiyo shaqadu way nagu filan lahay. Dhallinyar badan baan soo barnay, ilaa 30 waa soo baxay, qaarna way ku jiraan. Qolba bar baa la keenay, dad badan baa waxbaran lahaa, dad badanna shaqay helna. Af samaysanay soo degaysa hadii wax laga qabto dalka la keenayo, de wax laga qabto dad ku shaqay heli lahaye, de waxa gudaha yarba la samayn lahaa. Kii dibadda laga keenaya kula mid aan samaynaynaa. Markaan samaynaa dal qiyami bismillah meel bay tagaya. Aanu ka jabnaana ayado qori jaban loo soo saar ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa albaab jabanna way keenayaan, qori qaaligana way keenayaan. Qorigii qaaliga ahaa markaanu albaab ka samayno, kii ay dibadda ka keeneen ay badda soo maray noolka laga soo bixiyey unbula meel la tegay, qorigii bay nagu qaali garanayaan. Albaabo jaban iyo alaab jabanna way keenayaan. Markaasa waxaan leenahay dowladdu wax ka qabato. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka SDN TV Hargeysa.